مشرح سعيد عبد السمد سعيد عليو كمدا مشرحين تاو ترتمي ساقلها ديغان كي هرقيسا ايا وحاو ما انتا كرمير كتا غي صريبادها واهين مصالها محمد موغي يقار كمدا حافظها مقالد هرقيسا مشرحا ايا وكور غلي حالات داي كسوغيهين دادكا قوب تاسكو غان عصدا حيليغاني اداقي وصولة بكعليه عدركا كفر ساقال يطبان وحانو مشرح سعيد عبد السمد سعيد عليو دادكا كواعي قليني عدركا كفر ساقال يطبان isaguna bulshada goobahaasi ku sugnayd u qaybinayay agabyada laga hortago cudurka COVID 19 dadka goobahaasi ku sugan ayaa si weyn musharaxa u soo dhaweeyay waxaana ugu horreentii uu musharaxu ku horeeyay saribada waheen ee magaalada Hargeysa isaguna soo dhawayn kadib goob fagaara kala hadlay dadkii ku sugnaa goobtaasi ee ku ganacsanayay ilaahay cuduradan meel ay ka yimaadeen aynaan garanahayn إلى هاي هاي النجبت بعديه وحلو بهاي هاي مرك أبوه الرئيسة إنا حلتان بهالضة أو أنت عقبان كرتان عايز إلالين كرتان أنت أبوه بدن عايز إلالسان قف إنك مجو قف إنك مجو جريا جريا كتما دين جرياها أكتما دين دب بينو توجا والد كي بينو توجا سيدعينا والد كعذر كأقولن نقنن وحن إذا كعد سنيا إنا إسلاليسان وحن باق دير أدريا دولة تمورية الصومالي لأنه وقرودين كي هي موصبيحي إنا إذا سوق عرسي سوق ويران بحال هذا أفكا كوحي لنيسان وبلاسة سوق واهن وسوق وقوين عشور تلقى قادو إنا عشور تينا وحيد نتوصان نقضان وحوين هذه بقول كي وعفرت اللي يدكسوا عليا ما أنت مسقليه إن هي ما لها يعرف ما تكينو في عنا الله دور شوي بعصو صعدا كوب يصدم كم أي صار نعيا إلى هاي واحد كبر يا إنه نبت قبل نجوك عرسيو أنا من واحد هاي مشرحين كتر تمي يقول أحد ديجان كا واحد دوني يا إنا فرتين يجوه لسان سي إلى هيبا وحقبته وحقو بدنا عن ذي قبنا كرا عن ذي قبته هل كنا عن كبر باري سوقنا اللي يجي سوكرية درين قارب ويقول ليه وحن ذي كعد سنة يا إنا عافمات كنا إلى لسان هو يوين باتين دل كان دمرية هو يوين باوك عين دنكو ده يجونا وحال كاسكاه الله يقار كم ده جد ده سوق واهن iyagoo ka warbixiyay sida ay u arkaan kormeerka oo musharaxu ku yimid suuqani musharaxu wuxuu ka duwanyahay musharaxintii hore wuxuu xilibaanka musharaxii koowaad halkaan loogu yimid afsaarkana qaybiyay bulshada si dareen leh uga wacyigeliyay khatarta iyo aafada ay leedahay cudurka maanta coronavirus xilibaanka aad iyo aad buu mahadsanyahay isagoo halka dadkana qof qof ula hadlay xilibaanka waxaan ugu hadlay daalka gaarka ah ee isagoo isku khaasiyay inuu ugu yimid musharaxan aad iyo aadka u qiimaha iyo qadarinta badan waa musharax saruntiya maanta nagu soo booqday suuqa waheen waa musharax ay ka muuqato kalti iyo hadalayd aynu ku dooranay musharaxu intuu ku sugnaa suuqa waheen waxa uu mid u dul istaagayay dadka goobtaas ku ganacsanayay isagoona ugu baaqayay inay nafahooda iyo nafaha dadka kaleba ka ilaaliyaan cudurkan COVID 19 waa weyn buu halis u yahay hooyada iyo aabaha baad gurigii ugu tagaysaa halkana waad fadhidaa kolka inta aad ilaalin kartay imkana baha shaaxida ilaahay ha ku ilaaliye si aad caruurteeda uga masruufto wadanka cudur baa socda in dantuna wayna dhigtay halkan oo guryaheena dadtay karmayno ubad baynu xogsanaynaa hadaba waxa yeeshaan inta aad isilaali kartaan ilaahay baa wax ilaaliye isilaaliya waana arheen bahalka dadka ka xidha oo dadka dadka hawa ka ah oo waliba free dadka ku siiya free dhinaca kalena musharax saciid cabdisamad saciid culay waxa uu tagay saribada maxamed mooge ee magaalada hargeysa isagoona dadka ku ganacsanayay goobtaas uu qaybiyay agabka afkashiga ee lagaga hortago cudurkan dilaaga ah ee COVID 19 isla markaasina ka wacdiyay sida ay iskaga ilaalin lahaayeen cudurkani waxaana uu musharaxu dadkaasi wadiistay codkooda dhibaatada idin haysata ayaan ka damqanayaa idinka waxa muhiima dhibaatada idin haysata haddaan la idiin imanin sideeba wax looga qaban karayaa
imkaanigu waxaan ogahay sariibadan waa sariibad dowladeed, waa dan guud, waxay ka mid tahay sariibadaha ugu liitay ka mid tahay sariibadaha dadku leeyihiin ayaa dhaama. Cashuur baa laydinka qaadaa inaad musqul fiican heshaan weeyaan, oo dumar baa tiino haween baa tiino, inaad bullaacad heshaan waxaan iyo qashinkanu iskaga socdaahe, inaad miisaan wanaagsan heshaan weeyaan miisaan, aad hilibkiinna ku qashaan, dadkiinnanu waxaad tihiin gawaadhida cusub, daaraha dhaadheer iyo waxyaabaha noocaasa dadka ay ku nool yihiin baa tiin, dadka cashuurta bixiyaatiin, dadka caruurtooda u xoogsadaatiin, in cashuurtiinna iyo waxa aad bixisaan idinku soo noqdaanna xaq baa u leedihin oo laydinka hagaajiyo meeshan. Dhankooda iyaguna qaar ka mid a dadka sariibadaasi ku qanacsanayay ayaa ballan qaaday inay musharaxa codkooda siin doonaan, waxaana ay uga mahad celiyeen agabkani uu soo gaadhsiiyey. waxaanu codka siinaynaa Siciid Cabdisamed, kaasoo farta ma siino, soo codka ugu ma ridno, soo uma codayno, soo ma doorano. Hadda waa ballan, dhibtayadu ogyahay, waa kaa noo yimi, waa kaa naga soo qayb geliyey, xanuunadii xanuunkiina nooga keenay Afrika. Maasha Allah, waanu ku dooranaynaa Siciid, waanu ku garab taaganahay. geesta kalena musharaxu waxa uu agabkani gaadhsiiyey xaafadda Jungalka ee magaalada Hargeysa. xaafaddan aanu joognaa waa Jungalka, waxay ka mid tahay meelaha cashuurta magaalada Hargeysa ay ka soo baxda meelaha ugu badan. waxay hoos timaadaa xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. dadka ku nooli waa mujtamac aad iyo aad u fara badan oo isugu jira dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sareba. weliba xaafaddan waxay u badan tahay dabaqadda hoose ayay u badan tahay. ilaahay waxaanu ka baryaynaa musharax Siciid Culey baan ahay, waxaan ku soo koray dabaqadda xaafaddan oo kale, waxaan ku soo koray si caadiya, waxaan ku soo koray si Muruqmaala. waxaan ilaahay ka baryayaa in ilaahay igu guuleeyo si dareenka aad leedihiin oo kale aan u helo. dalka waxaa ka jira cudurro culus, COVID-19 baa ka jira. COVID-19-kaasu wuxuu halis u yahay dadka waaweyn, si yaroo howl yar baa laysu qaadsiinayaa. waxa aan doonayaa xaafaddan anigu aan ku dhashay ee aan ka mid kahay in aad ka taxadirdaan COVID-19-ka. waxaanu hiil iyo hoobe la garab taaganay Siciid, oo ah qofna dareensan oo xaafadda u soo jeeda oo og wixii ka dhiman iyo wixii ka maqanba, lana socdo dayar ilaa maanta si soo taagay ilaa maanta. ugu dambeyntiina musharax Siciid Cabdisamed Siciid Culey waxa uu tegay sariibadda masallaha ee magaalada Hargeysa, isaguna dadka goobahaasi ku sugan la dardaarmay, uguna baaqay inay iska ilaaliyaan cudurkani faafaya ee COVID-19, sidoo kalena ka dalbaday inay siiyaan codkooda. waxaa ogtihiin inay doorasho ku soo socoto caasimada labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. markaynu ka hadlayno golaha deegaanka, magaaladeennana waxay u baahan tahay golaha deegaanka ee fadhiya in la beddelo. waqtigoodiina wuu gaadhay, in badanna way ku fadhiyeen. dhammaan mujtamaca reer Hargeysa dhammaan iyo xaafaddeennan masallaha waxqabad aad iyo aad u fara badan oo ka dhiman baa jira, oo qaar ka midana aynu la qabno duruufta magaalada, qaarna ay gaari noo yihiin. waxaa muhiima in dalkeennan ay dimuqraadiyad rasmi ka hana qaado, oo fartiinna ku ciil baxdaan, oo musharaxiinna xildhibaanka idiin soo baxaya idinku xaafaddiinna ka doorataan si uu wax idinku qabto. waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo haysta hooyooyinka shaqaysanaya ee ubadkooda raashinka u soo saaraya ee dhibaataysan. hooyooyinkaasi waxay u baahan yihiin inay helaan meelo ka waaweyn, meelahan aad joogtaan oo public service oo ah heshaan, meelo aydaan lacag ka bixinahayn oo aydaan kiraysanahayn, ee uu qaranku idiin sameeyo aa ugu deeqdaan baa xaq ugu leedihiin, waayo cashuur bixiyayaal baa tihiin. cidda waxaa idiin qabanaysaa codkiinna iyo fartiinnaba ku soo saartaan. waxaan anigu aad iyo aad idinka codsanayaa,
waxa lagu soo baxaa waa dumar waxa lagu soo baxaa waa dhalinyaro si adeega noocaasa inaan u heshaan waxaan doonayaa inaan codkiina ay siisaan oo aan idinka soo baxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyana qaar ka mid ah dadka goobtaas ku galacsanayay ayaa musharaxa uga ballan qaaday inay codkooda siin doonaan codkaagana waanu ku siinannaa aad baanu kugu mahadnaqannaa saribadayada oo dhan cabdul jabaar maxamed xuseen telefishinka ee real Hargeysa